dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sarifleyaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda, taliyaha ciidanka booliska iyo weriyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan halkan idinku soo jeedinaynaa go'aamo ay dowladda soo saartay. Guddiga qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, National Anti-Money Laundering Committee NAMLEC, go'aano soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14 Febraayo 2023. Guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ka hortagga maalgelinta argagixisada oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay heerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan qawaarishta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale qawaarishta, markii uu garwaaqsaday dagaalka qawaarishta al-shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud, markii uu dhegaystay jihaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1. Guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta qawaarishta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada 2 iyo 3 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka 2. Dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan isla markaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha hay-adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14 Febraayo 2023. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28-29 ee sharciga ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 302 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah A. xabsi ciqaabeed, B. ganaax lacageed, 3. xayiraad safar, D. kala noqosho shati ganacsi, iyo E. in la isugu daro dhammaan ciqaabaha korka xusan. Qodobka 3. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sarifleyaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4. Guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobilada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayooyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin qawaarishta si degdeg ah, si waafaqsan qodobada 5-4 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6. Bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012 soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7. Dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobilada mobile money service providers waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macaamiil kasta loo furayo simkaar cusub. Kuwa hore u qaatay simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 9 cisho gudahood oo ah sida waafaqsan qodobka 5 sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka 8. Dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada mobile money providers waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300 ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9. Dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay-adaha kale ee shaqadooda khusayso muddo 6 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashan ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda. Qodobka 10.
dawladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaarijta islamarkaana xayiraad safar ay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaarijta halkaas ay noga egyahay marka